dugsiyada al-irshad iskuulis waalidiinta ardayda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa macalin axmed oo idin dhigi doona maadada xisaabta fasalka afraad ee kusoo dhawaada casharkeena bejkiisu wuxuu noqonayaa 191 buying price waa qiimaha shayga lagu soo iibsado ayaa lagu weydiinayaa ardayo formula qaacida lagu helaa waxa weeyaan buying price-ka waxaa lagu helaa equal waxa lagu helaa selling price-ka qiimaha shayga lagu iibiyey unbaa laga jaraa profit faa'iidada example 1 tusaaleena koowaad cumar ayaa boat soo iibsaday calculator cumar waxaa soo iibsaday calculator for somalilan shilin qiimaha somalilan shilin 95,000 he obtained wuxuu ka helay profit of somalilan shilinna 25,000 waxaa su-aashan lagu weydiiyey waxa weyaan ardayo what was the buying price of the calculator waa maxay qiimaha shayga calculatorka lagu soo iibsaday ayaa lagu weydiiyey kadib haddana waan shaqaynaynaa waxaan leenahay kan solution waan shaqaynaynaa solution shaqo waan uga shaqaynaynaa marka waxaan la weydiiyey waxa loo yaqaano buying price oo loo soo gaabsado PS buying price marka waxaa lagu helaa selling price-ka unbaa laga jaraa profit faa'iidada laga jaraa marka buying price-ku wuxuu noqon doonaa ardayo qiimaha buying price-ku wuxuu noqon doonaa selling price-ku imisa shayga lagu iibiyey waxaa lagu iibiyey 95,000 unbaa inuu ka jari profit faa'iidada oo ah 25,000 kadib ardayo zero ka jar zero waa zero zero ka jar zero waa zero zero ka jar zero waa zero 5 minus 5 waa 0 9 minus 2 waa 7 marka waxaa noqotay maxay 70,000 buying price-ka qiimaha lagu soo iibsaday waxa weeyaan 70,000 oo shilin calculator-ka exercise Maryam inanta la yiraahdo Sol waxay iibisay jacket cord for waxa Soomaaliland shilin waxa ku iibisay Soomaaliland shilin 98,000 shilin she gain waxa ka heshay gain waa profit marka gain waxa ka heshay Soomaaliland shilin 35,000 what was its buying price waa maxay qiimaha lagu soo iibsaday koorka markii hore waxa lagu siiyay qiimihii maxay lagu iibiyay inta laga faa'iiday waxa laga rabaa marka qiimaha koorka maxay markii hore lagu soo iibsaday habada labaad deyo Arab Sol waxa iibisay fish kalun for Somaliland shillings qiimaha Somaliland 56,750 shillin bay ku iibisay she made waxay sameysay profit faa'iido ah of Somaliland shilling 20,000 shilling 20,000 shilling what was the buying price waa maxay qiimaha of the fish kalunk ardayo labadan exercise si fiican uga shaqeeya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dugsiyada al-irshad iskuulis